إلى ساقة صلاة دي وان تاغنهي إلى دور خنا وان تاغنهي إن شاء الله تعالى سيانو سودوينو مدحوينة جمهورية سومالي لان موسى بيحي عبدي مدحوينة جمهورية سومالي لان مدن موسى بيحي عبدي ايامان تسديرن لوغو سودوينة مغالة دو بورة مي حارون تقبل كاوضالة shirkada adeega biyaha boorama ee shaabay sidoo kale wasaaradda biyaha gobolka awdal ayaa ka mid ah shirkadaha iyo hay'adaha dawladda ee ka qayb qaatay soo dhaweynta wafdigan uu hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliland maareeyaha shirkada biyaha boorama ee shaaba Cabdiraxmaan Cabsalaan Sheekh Cali Jawhari iyo sidoo kale Aadan Maxamuud Hoori Curaagte oo ka mid ah madaxda shirkadaasi oo hadalka qaatay ayaa gacmo furan ku soo dhaweeyay wafdigan waxaan halkan nimiday waqti hore waxaan isku soo abaabulnay si aan u tusno madaxweynaha in magaaladu magaaladiisi tahay magaaladu biyaha wax ka qabtay tahay abaalkaana loo hayo isla markaana uu yahay madaxweynaha kaliya maanka ku haya halka ay marayaan biyaha magaaladu waxaa kaloo iyadna hambalyo aan u diraynaa wasiirkii biyaha oo la socda oo isaguna howlaha aad noogala shaqeeyey xukuumad guud ahaan waxaan u leenahay goorma ku soo dhawaada waxaan halkan u joognaa annagoo ah shirkadda shaaba mas-uuliyinteeda iyo shaqaalaheeda iyo wasaaradda biyaha boodorama waxaan halkan u joognaa soo dhaweynta madaxweynaha oo u imanaya qalinjabinta ardayda jaamacadda Camuud ilaa saaka salaadii waan taagannahay ilaa duurkana waan taagnaanayna insha allahu tacaala si aan u soo dhaweyno madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland موسى بيح عبدي سدو كلي وحامد شاسي هذا الكقاتي يسدوها وسارد هرمرين تبيها قبل كاوضا محمد عمر دنبيل أوليو وحنا وشيغي ومدحوينها كلية بيها يبا هيها بيها ودقا نقول صدح قور ويران صدح قور أنا قوي سكدوها بيها وحان لكل المي مدحوينها موسى بيح عبدي صدح جير وان كوض هذا اللي نباتنا بيه يران تبورما هذه ياد مدري سيهي biyaha iyo gaar ahaan biyo yaraanta boorama waxa kale oo soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Cali Mareexaan oo la socda wafdiga madaxweynaha waxaan leenahay geebigiinba soo dhawaada waa la idinku soo dhaweynayaa gacmo furan